السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان وشبكة دورك جراتي في قضاء بدأت حلقان داوان دون تان وحا كمدا أورور كميدو غافريكا يقرى مدى مدوبي وكور قليي دولة دي توبيا إنا عيدا كيدا كسوغان قدها الصمالي يودياري صوب حتان كدي بوغيسيس أي كهلين دولة دا الصمالية هل دبانكا ترسان بارلمانكا الصمالية ولو لعرري دالك دبديسا يدو وراركا صوب بحينا اي شيغا يان إن لسوميي حل دبانكا وحالة دي ساعة في ماد اي آدو ليداتو سومالي لانو شاعكا قادي إن اي قبطي تضباطان ياشان ارقاق حسا ودون اي إن اي قرحي كفوليان قدها سومالي لان انتا اي سعودان دورشو ينكا مدحتو يدا تاليها عيدا مدى بوليسكا أساد ديانو او قادي تلابو ينعصوبا كدب قرحي قصارها قيستي اي اسكول بلوزيا سياسيين تا معارض كاها اي شعب كعاصمة دا وقيردان كسو ساري عنشورا اللايابلي ودولة دو اي كقادي سوهو دادك كنو المقالة دا مقدشو قدوبة دا صوفا فاسانا يالي دين سو قدبين دونا هدي اللها ود لحرا لكا نقدي ديار قروبا صاحب يال وحانسيكو حسوسينا يا هديات جوكتيد حلقة صلاة دا سوكو دا واجب كالي كوصاران ديبنا اوغو صولابو دا وشادا موقالكن اوغي سيس مهما وحالوغو بشارينا يا اومد اسلام کا ميل کستا اي دوني دكا جوغان انو او دياري معاد کا دار الحفاد دروس اونلينا ما دوين کا لغو بردونا نو حاكمي دا حفدين تا قرآن کا كريم کا براشادا قراءة دا قرآن کا براشادا اخرين تا اي قرستا فرت عربي کا هذا والدين الصوماليين وحالوغو بشارين يا إن أي كفايديستان فرصة داس اي أبطكو دا الصوماليين اي وحكو باري دونان فافاين وحي انتا سليريان وحاد كلا حرير دونتان تلايفان دا شاشة دا دين كاقا مغدا اي نوكو بلونة أوروكا ميدوغ أفريكا اي قرامدا ميدوبي اي كور غليي ريز الوزارة اي توبيا أبي أحمد انو بحيطان او دياريو عيدان كيسا كسوغان قدها الصوماليا مركل لغارو دبايا قدا سند كاني كدب اوغيسيس اوغي يميد دانك الدولة دا الصوماليا وسارد دا الرمها دبادا اي ودانك الصوماليا يا اوغيسيس كي اوغودان بيي وحي غارسيسي اوروركا ميدوغ افريكا قرامدا ميدوبي اي ايغاد كاسو لحريري ان عيدا مدى توبيا اي اسكاقا بحان قدها الصوماليا مركا ودامادو هاول غالكا ميدوغ افريكا اي اتميس بشا ديزمبر اي سند كاني هادي تاسي اي دعي ويدنا وحي كي مادا مسوليه ديدا اي قادان دون توهو الدولة دي توبيا وسارد دا رمها ديباد اي دالكا الصوماليا ايا ورقاد اي غارسيسي اوروركا ميدوغ افريكا قرامدا ميدوبي اي ايغاد وحي كوشيكتين قوان كيدا كمدام بيستاها او يحي ان عيدا مادا اي توبيا اي سان كوسي سوغنانين دالكا marka uu dhamaado hawlgalka midowga afrika ee atmis oo la soo gabanabeeyayo sanadkani 2024 waxa si ay ku xustay warqada in addis ababa iska dhagatirayso fulinta go'aanka dawladda soomaaliya iyadoo doonaysa inay qasab uga mid noqoto hawlgalka cusub ee 2025 nuqul kamida warbixinta ay gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya way aragtay warbaahintu waxa lagu sheegay in dawladda Soomaaliya ay tahay dal madax banaan oo xor ah xaq buuxana ay u leedahay inay go'aamiso cid ka mid noqonaysa hawlgalka nabad ilaalinta ee 2025 iyo cid ay san doonaynin waxa kale oo warbixinta dawladda Soomaaliya lagu sheegay in waxyaabaha muujinaya dhaga xirnaanta Itoobiya ay ka mid yihiin إن ولي أي عيدا ما خور لكا سو دا بولايسا قدها إيطوبيا كواسو أي سو غالين أي سو غوبالادا قدها الصوماليا أوغي سيس كاني كدب أوروركا ميدوغ أفريكا إيا قرامدا ميدوبي أيا سر رسمية أولو داقاي ريز الوزارة إيطوبيا أبي أحمد إن او عيدا ما ديسا كسوغان قدها الصوماليا ودياريا بحيتان مركا لغارو بشاو قدام بيساها سند كاني
وقت جاسو أهمرك للسوق جبن جبين إياها والقل كميدا وقافريكا أتمس واركاني أي سيدا ودا تشيركا أه أغارسيين مامولكا إيطوبيا أورو كميدا وقافريكا إيا قرامدا ميدوبي وحال الشيغين لا يوحد أي سن وح جوابا كسو علين حكومة أبي أحمد كاسو لحريداها موقف كيدا بحيطان كا عيدان كا إيطوبيا كسوغان قدها دالكا سوماليا وحان الله من سيهي إن أبي أحمد وصانا سيفضود عيدان كي سوغا ساري الدونين قدها دالكا سوماليا إيادو سانسان تموجين أي ساتا سين أي كمتهي عيدا مدع الصوب أي ولي أديس أبابا أي وصو دابول أي سوه قدها دالكا سوماليا إيادو حد غارسي سي عيدان كي رجوغاها دالكا كودواد صدون كونو أسكري كواسو انتو دبادان كو يميد سفر شرعي درا دولاد دا سوماليا وحي مركي هوري شروط كردگي سي سعيدا مدى يتو بيا يوسي جوغان دالكا إن اي كالاباتو يسافقرات كي ام او يوغا اي لغا ديهو غاميها سومالي لان موصبيحي كودا بيشي جين وري اي ساند كاني حاسي احا تيسي دا لغا ديهان كرا اوغي سيس كاني عصوبي لغار سيي قرا مدى ميدوبي ارور كميدوغ افريكي ايغاد حكومة دا مقدشو ايا ميشا كسا داي شروط ديا حيد إني تو بيا اي كالاباتو اما بربوريسو يسافقرات كي ام او يوغا هدي اي دون اي سو ان عيدا مدي دو اي كاسي ميد نقدان حول قل كان نبادلالين تا اي او ميل مريي قولاها امنيغ ايا نبادا ارور كميدوغ افريكا بلابان ايا حالباكون لباتان ياشن اي تو بيا ايا خورايسكو بربار ركتاي قوان كا دولادا سومالي ايا اي دل كيدا كو كين اي سو عيدا مدى ودن كا مصر دينا عاكالان اي كو سار اي سكو اي تو بيا تاسو اي شاكتاين اي كادالان اي سوهو ارين قطار كواها امنiga قران كا ودن كا ايطوبيا واهقاك حلبان محمد ابو كارا جعفر او كاترسان مدان اياشا قولاها شعب كا بارلمان كا سوماليا ايا دياراد قاسا هاللوغا قاداي مقالادا مقديشو كا دي ماركي اي كاسي دارتاي حالا دي سعافي ماد دياراد ام بلاسا ها او كريسان ايا كا قاداي مقالادا مقديشو حلبان كاني كاترسان قولاها شعب كا او مالميهي لسو دافاي كو جري عسبتال كو يالا مقالادا مقديشو ايادو الادان كا عافي ماد كا احنا اي شيغين ان حالا دي سا اي كاسي دارتاي تاسو كنتاي ان قويس كي سو اي قاتان قوان دكدگا او دالك ديبا دي سا لوگو وري چين ايو دبيب كا حالا دي سا عافي ماد ورار كا سو بحي اي لغا سو حكتاي قار كميدا دقاتير تا عسبتال كا ديك فيري مقالادا مقديشو ايانا شيغا ياها ان لغا شاكيسان يهي ان لسوميييي حلدبان جعفر تاسو كنتاي انو وجهو حالاد عافي ماد او دران حلدبان جعفر ايا مدو ينكي دنبه كميد نقضي حلدبان ادا معارض كا كواه دولاد حسن شيغ محمود وحانا سيدو كلاو كميد يهيهو قامياشا فراكو ترسكا ee magaalada Muqdisho ku sugan kaasoo haysta hub iyo ciidan u gara waxana xildhibaanku muddooyinkii dambe ka soo dhex muuqday safka mudanayaasha mucaaridka ah ee ku jira baarlamaanka kuwaas oo ku kacsan dawladda Xasan Sheekh Maxamuud ila iyo haatana si dhab ah looma xaqiijin karo waxa sababay xanuunka lama filaanka ee ku soo booday xildhibaanka balse ila lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinta in loo badinayo in la sumeeyay sharci dejiyahani ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka hawlgasha hospitalka Dig Fere ee caasimada oo labadii maalmood ee la soo dhaafay lagu jabiibay xaaladda Jacfar ayaa waxay sheegeen in ay rumaysan yihiin إن حل دبانك لغو سمييي شاي أيسان إلا إيو حد أقون سنين تيل ماماها كياناي توهنكا أها إن لسمييي وحا كميدا إنو عالوش كفوري وحيناو بدان تهي إن سونتا لغو قريي شاي أولقي أما عوني سيدا أي شيغين دخاتير تاني أو ديدي إن مقعودا للاودا قدد وينها لبطو دبات كهوريي حيد مركي حل دبان جعفر
iyo koox mucaarid ah ay magaalada Muqdisho kulan kula qaateen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo ka mid ah siyaasiyinta sida weyn mucaaridka ugu ah filo Soomaaliya tuhunka la xiriiray in la sumeeyay xildhibaan Jacfar oo walaac badan ku abuuray xildhibaanada mucaaridka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay baaqdeen damaan labadii kulan ee ugu dambeeyay ee baarlamaanka jamhuuriyadda xildhibaan Jacfar ayaa hadda la dhigay cusbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya waxana halkaas ku booqday raisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeyre kaas oo ay isku qabiil ka soo jeedaan waxana uu rajeeyay in Ilaahay u boogadhayo xaaladiisa caafimaad waxana dhinaca kale sii kordhaya shakiga iyo baqdinta ku dhalatay xildhibaanada golaha shacabka gaar ahaan kuwa mucaaridka ah iyadoo aan ilaahay hadda si dhab ah loo ogeyn cidda sumaysay xildhibaanka hadii ay jirto arintaasi oo la sumeeyay dhaqaatiirta magaalada Nairobi ayaana hadda laga sugayaa in ay kala cadeeyaan sababta xanuunka xildhibaanka hadii ay tahay sun ama qadar kale maadaama way haystaan qalab ka hor u marsan kan yaala cusbitaalka Digfeere ee magaalada Muqdisho oo kala cadeyn waayay nooca sunta iyo sababta keentay xanuunka xildhibaanka xukuumadda Soomaaliland ayaa shaaca ka qaaday inay qabatay 75 argagixisa oo doonayay in ay hawlo amni darro ka fuliyaan gudaha Soomaaliland inta ay socdaan doorashooyinka madaxtooyadu bisha November taliska ciidamada booliska ee Soomaaliland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen in ka badan 75 argagixisa ah oo ka tirsan kooxda AS kuwaas oo doonayay inay qaraaxyo waaweyn ka geystaan Soomaaliland inta ay socdaan ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee isku sidkan sidoo kale booliska Soomaaliland waxay sheegeen in kooxaha si argagixisada ah qaarkood ay wadeen qorshe ay ku doonayeen inay ku qarxiyaan madaxweyne Muuse Biixi iyo hoygiisa magaalada Hargeysa uu ka degan yahay laakiin laga gaaray oo la qabtay booliska Soomaaliland ayaa iftiimiyay in ilaa hadda 20 ka mid ah kooxahaasi la xukumay halka kuwa kalena maxkamadeyntoodu ay socoto xogahaaynu helnay waxay xaqiijinayaan in qaar ka mid ah kooxahaasi la qabtay uu ku jiro wiil uu adeerkuna u yahay madaxweyne Biixi laakiin la wada qorshe lagu sii deyn lahaa ka hor doorashada arrintiisana ay tahay mid halis ku ah amniga Soomaaliland iyo sidoo kale wiil uu dhalay wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliland xogta aynu helnay waxay tilmaamaysaa in booliisku labadaasi wiil meel gaar ah ku xireen ilaa haddana aan la horgeynin wax maxkamada taasoo shaki badan abuurtay tirada ay ciidamadu shaaciyeen ayaa ah mid aad u badan iyagoo sidoo kalena ay jiraan marar badan oo ciidanku dagaal toos ah la galeen kooxo guriyo gaar ah ku dhumaaleysanayay oo markii la ogaaday iska caabin kala hor yimid ciidanka ammaanka si dhawayaa arrintani loola socdaa iyadoo bulshada Soomaaliland ay cabsi weyn soo food saartay markii ay maqleen warkani tilmaamaya qaraaxyada la maleegayo inta ay socdaan doorashooyinka madaxtooyada kooxaha argagixisada ayaa Soomaaliland hal mar oo quraha qarax ka fuliyay taasoo ahayd 2018 waxaana lagu amaanaa Soomaaliland feejignaanta hay'adahooda amniga gaar ahaan hay'adda sirdoonka oo marar badan ka hor tagtay dhinacyo doonaya inay qalqal geliyaan nabadgelyada ay ku naalooto Soomaaliland taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed sareeya guuto Asad Cusmaan Cabdullaahi Diyaano ayaa qaaday tallaabooyin culus kadib qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ay kooxda argagixisada AS ku qaadeen iskool Bluesia magaalada Muqdisho taliya Diyaano oo ka baxay xafiiskiisa ayaa kormeer u kuurgalida ku tagay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir si uu u qiimeeyo xaaladda amniga Asad Diyaano ayaa si gaar ah u booqday xarumaha ciidamada iyo sidoo kale saldhigyada booliska ee ku yaala degmooyinka Kaaraan Yaaqshid Cabdulcasiis iyo Xamarweyne
war qoraalaha ka soo baxay taliska guud ee ciidamada booliska ayaa lagu sheegay inuu jeedka taliyaha waha inuu qiimeeyo shaqooyinka ay bulshada ugu adeegayaan saldhigyadaasi ujeedka kormeerka taliyaha ayaa ahaa inuu si dhow ugu kuur galo hawlaha ay saldhigyadani u hayaan bulshada si loo xaqiijiyo habsami u socodka shaqooyinka amniga iyo adeegyada booliska si hufan ugu qabsoomaan bulshada deegaanka ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed sidoo kale taliyaha ayaa bogaadiyay shaqada ciidamada isagoo ku dhiirigeliyay inay si laba jibaaraan dadaalkooda sugidda amniga caasimada taliyaha ciidamada booliska ayaa sidoo kale awaamir faray ena taliyasha saldhigyada u booqday ee degmooyinka caasimada kuwaas oo la xiriira xaqiijinta amniga iyo ka hortagida falalka argagixiso ee ka dhacaya caasimada Asad Diyano ayaa ku dhiirigeliyay saraakiisha ciidamada booliska iyo taliyasha xukuumadda saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir inay sare u qaadaan fuujignaantooda maadaama cadawgu ay hadda kordhinayaan weerarada ay ku dhibaateynayaan shacabka ee ka dhacaya caasimada Talabadan ayaa ku soo beegmaysa kadib weerarkii argagixisada AS ay la beegsadeen iskool Bluesia kaas oo ay ku dhinteen ku dhawaad 10 qof oo isku jiray askar iyo dad shacab ah halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo ku dhow 10 kadib markii nin isku soo xiray walxaha qaraxa uu beegsaday maqaayad ku taala afafka hore ee xarunta taliska ciidamada booliska ee magaalada Muqdisho dadka kale ee ku dhintay qaraxaasi waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistay abwaan weyn oo Soomaaliyeed Sugaal Cabdulle oo ka mid ahaa dadka goobtaasi ku sugnaa iyadoo muddooyinkii dambe uu si weyn u soo hagaagayay amniga caasimada waddanka ee Muqdisho kooxaha argagixisada ayaa u muuqdaha inay mar kale dib u soo celiyeen weerarada lagu naafeeyay shacabka Soomaaliyeed iyo qaraaxyada bartilmaameedkoodu uu yahay indhaha bulshada ee ay ku qaadayaan goob walba oo ay u arkaan in ay tan kale ka qasaaro badnaan karto maamulka gobolka Banaadir ayaa caasimada Muqdisho ka bilaabay lacago dad badan ay aad ula yaabeen oo lagu sheegay in dadka caasimada lagu diiwaan gelinayo waxana dadka lagu qasbayaa inay lacagtaasi xoog ku bixiyaan Ra'iisul Wasaarihii hore ee waddanka Xasan Cali Qeyre ayaa si kulul u dhaleeceeyay lacagtani diiwaan gelinta lagu sheegay ee laga qaadaya qoysaska ku nool caasimada wuxuuna sheegay Qeyre in shacabka Soomaaliyeed lagu sii kordhinayo culayska horey u saarnaa waxaa si kulul u dhaleeceynaya lacagta sharci darrada ee maamulka gobolka Banaadir uu ku soo rogay qoysaska ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyadoo lagu tilmaamay diiwaan gelin dadweyne talaabadani waxa ay sii kordhinaysaa culayska dhaqaale ee saarnaa shacabka Muqdisho waxayna dadweynaha ka fogeynaysaa dowladnimada sida uu sheegay Qeyre ayaa sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay bixiyaan canshuuro badan oo aan dib loogu soo celin wuxuuna ugu baaqay madaxda sare ee dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadirba in ay dib uga laabtaan lacagtani cusub ee dadka laga qaadayo hadalka ra'iisul wasaaraha hore Xasan Cali Qeyre ayaa ku soo aadayaa xilli magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay diiwaan gelinta shacabka caasimada iyadoo dadka la diiwaan gelinayo laga qaadayo lacag qasabaha cidii diidana la xiri doono wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta nabadgelyo